qolyaha wadaadada ah ee reer Puntland ama ixtisaamka wadaado kalena ha ahaadeen, waxaan leenahay dalka waxbaad ku leedihiin, bari inaad xukuntaan baana laga yaabaa. Waxaa loo baahan yahay wadaadow waxa aad ka hadlaysaan iyo waxa aad waxaynaysaan inay yihiin wax sar go'an oo maxaan ku dhahday tifaf tiran. Nabad cidina ma diidana, laakiin nabadda waxaa la rabaa nabadda inay kasoo unkanto cidda ay wax ka go'aan waa inay kasoo unkantaa nabadda. Tukaraq dad waa ka qaxay, falleeryaalay degeen, garaalo gudhal bay degeen, garow way degeen, buro wadal bay degeen, dhowr kun oo qoys baa ka qaxay oo ay nimankaasi barakiciyeen. Weligii wadaad reer Puntland oo ka hadlaya ma arag, oo halkaa dhulkaa dad baa jiifa oo maataa oo barakacay. Waraa loo gurmaday waxaa la yidhaahda beledweyne waynu u gurmanay, qarxiisooba waynu u gurmanay, beel kastaa baar ka dhacan waynu u gurmanay, waynuna ku mahadsannahay kamana xumin. Laakiin bal hoos u dega meelaha kale lafteeda, bal hoos u dega dadkiina iyo dalkiina. Waxaan leeyahay hoos u eega.